ciidamada gobolka Soomaalida ee Ethiopia ayaa 85 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah ku dilay dagaalkii ka dhacay Isniintii. Waxaa sidaas sheegay taliye la hadlay telefishinka dowladda dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa 4 hore qaaday duulaan naadir ah oo ay kaga tallaabeen xuduudaha Ethiopia iyo Soomaaliya kadib markii ay cagta marisay ciidanka ku sugnaa deegaanada Yed iyo Caata ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa madax xanuun ku sii kordhinaya ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed oo isku dayaya in uu sidoo kale xakameeyo kacdoon ay maleeshiya hubaysan ka wadaan gobolka Oromiya, una qanciyo ciidamada sida militariga u tababaran ee gobolka Axmaarada isla markaana la heshiiyo jabhadda Tigrayga. Ciidamada gobolka Soomaalida ayaa sheegay in dagaalka ka socda feerfeer ay ku dileen 85 askari oo Al-Shabaab ah isla markaana gacanta ku dhigeen kuwa kale, sida uu sheegay telefishinka ETV ee dowladda. Taliye ka tirsan ciidanka Soomaalida oo la hadlay Reuters balse codsaday in aan la magacaabin ayaa intaas ku daray in ay dileen 240 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah tan iyo markii kooxdan ay u soo tallaabtay dhanka Ethiopia 4 lasoo dhaafay. Waxa uu sidoo kale qirtay in ciidankiisa laga dilay 22 askari. Taliyaha ayaa sidoo kale la wadaagay Reuters sawirro muujinaya meydadka 10 askari iyo askari Ethiopian ah oo soo bandhigay calanka madow ee Al-Shabaab. Qof degan magaalada Feerfeer ayaa dhinaca kale Reuters u sheegay in dagaalyahanadii Al-Shabaab dib loogu riixay xuduudda Soomaaliya dagaalkii dhacay Isniintii. Kooxda Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin khasaaraha dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Feerfeer. Hase yeeshee Sheekh Fu'aad Shon Gole oo kooxdaas ka tirsan oo shalay hadal u jeediyey boqolaalan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan weerar kale oo ka dhan ah ciidamada Ethiopia, isagoo ugu hambalyeeyey guulo ay ka sheegteen dagaalka. Waxaan shaki ku jirin annaga dhaawac ma wadanno, cadowga isagoo jabay oo baqtigiisa si uu u duugo waayey, maanta annaga haddii aan ku rogaal celinno waxaan gaaraynaa nasrigii hore mid ka weyn, ayuu yiri Fu'aad oo hadal u jeedinayay dagaalyahanada Al-Shabaab.